مدحونا كهينك سومالان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا كاقايب قلي مناسبة بلانان او بانقا قدحي سومالان وكو سو باندقي برامش لوغو مقا عدر ايشلين او جيدي دي ستاين شقالها دولو دلوغو فضيو هنان كيو قادم يان مشاهرات كاكاسو اكون لوغا فوري دونو بانقا قدحي سومالان سلو كلا مناسبة دين وحاكا سو قايب قلي وسيري مسولين كلا ديوان او كاترسان حكومة دا حبناكا سعود الشركة دا gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland intii kulanka socdayna waxa laga jeediyay hadal kala duwan oo horeyna waxa halkaas ka hadlay agaasimaha bankiga dhexe ee Soomaaliland Axmed Xasan Carwo oo ka warbixiyay hanaankan cusub ay maanta daafreen atada markaa in ay sayd aragteen lacag la sii wado la soo wado oo maaragtay dibteeda ay leedahay meel walbana taala de boqolkiiba boqolba inuu cash isticmaaleeyna markaa tan waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaaleena ay accounts u yeeshaan bangigu ay bartaan in baan la isticmaali karo qofka bini'aadamkii hadii wax la wuxuu qaato dhan uu cash ku qaato ma baran karo in wax save kareeyo hawshaasi oo aan ku bilownay dhowr hay'ado si tijaabaan u gelino oonan markeliya aanan wada wada qaadi kareynin aan ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha si wanaagsan bay nagu hirgashay si fiican waxaanan mahadale labada shirkadood Telesom iyo dahabshiil bangiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi waxa looga jeedaa shaqaalaha dawladda oo dhan in xisaabaad looga furo banka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan gobol walba uu waxaan ku leenahay laan marka shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabatana mushaarkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bish marka dhamaato oo toos u dhacdo qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu bank ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada ee dahab iyo saad oo markaa suuq si caadi ah u iibsado waxa markaa meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaranka wareed wax ka mid ah horta qof walba goobtiisa ama gurigu joogo ku hirayaa mushaarka isku maarina waa wada helaya mushaarka waa tablaada wax meesha ka baxaya dad fara badan oo loo yaqaanay caagle ama caadeyste oo mushaar qaadan jiray aanay xaq u ahayn waxaanu ku bilownay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha waxaanu ku xigsiin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha istaraatiijinta intaa markaan ku dhammaanay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ayaan ku xigsiin doonaa barnaamijku waxa laga yaabaa dhowr sanood inuu qaato maaha wax sanad iyo laba sanood ku dhammaanaya iyaguna dhankooda halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii wasiirada iyo xubnaha kala duwan ee ka socda shirkadaha kala duwan duufaha kale waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadayo meelaha fogfog ee xitaa aan banku gaar ahayn la geynayo ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifle oo sariflahaasina wax la sii hadho wax laga yaabo qofka shaqaale maanta caylaba jooga ama jooga maxaan ku dhaha tukarad in mushaharkiisa yar waxa ka gaadhay ahayd 60% ama 70% annagoo taala dagaalamayna oo ka hortagayna xoojinayna habka daahfuraanta kor u qaadayna habka isla xisaabtanka yareynayna suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixaynaa dacdo ayaa barnaamijkan la iska kaashaday waa guul inoo soo korodhay oo aan aad ugu amaanayo cid walba oo ka qayb gashay iyo cid ay ikhtiraacdayba runtii gudoomiyaha banka iyo tiimkiisu intan uu soo kordhay wax badan buu soo kordhiyey akoonna banka Soomaaliland uu furayo dhammaan shaqaalaha dowladda akoonkaas waxa weeyaan akoon banka ka furan lacagtiisana halkaas lagu shubayaa kadibna wuxuu u haystaa fursad inuu telefoonkii uu sitay ama shirkadii uu macaamil kala lahaa ku xidho iminka qaabkan la furay ama qaybkan iminka la daa furay laba shay buu faa'iideen xaggee waqtigii uu sahlaya oo qofkii soo gurigiisii jooga ayaan time ka lumaynin talabaadna spacekan sheegnay u sahlayaayo qofku shandad u baahan maayee wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa waxaan rajaynaynaa inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu iyagoo horeba uu isticmaalay shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega e-dahab iyo saad kana waxaan rajaynayaa inay aad u isticmaali doonaan cash in mushaar lagu bixiyo wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay ma faa'iido laha waxaa gabad cash ku qaadatay dhibaatada ugu horreysa wax weeye waa wax la tirinayo waa la khaldamaa amba qofka qaadanaya mushaarka ay wax ka dhinmaan
amba kaashirkay wax ku dhinmaan lacag talaftigeedu de la handal gareenay inta marba wal tirnay way googooda talaftigeedu wax saari kari way waxa kale oo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadaya meel baa laga soo qaadaya khasnad waxa la keenaya goobta lagu bixinayo xamaal baa saaraya gaar baa ilaalinaya baabuur baa soo qaadaya waa wada ugu dambeyna waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa ama ugu hambalyeynayaa bankiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysa runtii in hawshani la bilaabo in nidaamkii adyada u guurtay oo ah onlineka nidaamkaasi loo guuray in xukuumaddina u guurto oo maaratay technologiga maaratay la raaco aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa labada bangi oo iyaguna maaratay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyo ka qaateen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaale weyneen waxaa lana waxa dee waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaana habhasirka ahaa wuxuu lacagtoodu kolba dhankay doonta maaratay ama lacag googooda ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta intaba ka saareysa Ismaan Axmed Ismaan Saab TV Hargeysa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida